لا مسكين بحر كوغا هذا ان نعيمه تشوكر محي كلا هذا الشيء مدحوينها سومالي لان مدن موسم بيحي عبدي نعيمه تشوكر وحي ساحي بدو يهين اولاد مجاهد موسى بيحي عبدي هذا نظهر واقونين سلا درتين وحي حرير توسا كلا هذا الشيء وحي كلا هذا الشيء مدحوينها سومالي لان ارنكي وبدارك سنة يحرقيسي كل يواردين كلا بحي يعود كيدا ودقي سنتونتان لكن مركو هوري موقالك وحن دونيا ان تسيفو قيسان اصحابي ميلدين نوسي كارسيسان waladiin kala baxay naciib joker ayaa ka hadlaysay madaxweynaha Soomaaliland iyo qofka uu yahay iyo sidii uu ula hadlay markay kala hadashay arinta xariga ugu bad aragsan naciib joker waxay dhaar ku martay inuu madaxweynaha Soomaaliland yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa waxay tiri dadka ka hooseeya ayaa madaxweynaha magaciisa dila laakiin waxaan ogaaday bay tiri Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha daacada oo dalkiisa iyo umadiisa jecel markii aan kala hadlay bay tiri xariga ugu bad aragsan loo la xiray wuxuu ii sheegay bay tiri iyada idin sheegi doonta dhageysta ugu dambeeyna naciib joker fariin baa hawada soo marisay oo ay u soo marisay shacabka Soomaaliland iyo inta magaca madaxweynaha xumeysay mucaaradka oo ay tiri madaxweynaha Soomaaliland waa daacad laakiin dad waxa jira magaciisa inay sumcad dilaan raba iyada wixii macluumaad oo dhan inoo sheegaysa laakiin mar kale idin ku celinaya baa idin kala baxaya bal waa ka wareysigeed iyo dhageysta daawashaha boon soo dhow naciib joker ay kula socon madaxweynaha qaabkaad ula hadashay iyo cidda kula xiriirisay iyo sida kuugu jawaabay dadweynaha la wadaag adiga iyo asxaabta idin kala baxayna soo dhowow arrinka aad wadana u faahfaahi adigu waa idin kala baxay gabadha ii saaran waa fanaanad soomaaliyeed ugbaad aragsan waa la xiray si xaq daraa lagu xiray kulligiin waxaa soo saarataan sawirkeeda gabdho aan u doodno arrintan aan ka wada hadalno bliis gabdhaha especially waa inaan isgarab istaagno oo aan u doodno gabadhaan ani Muuse Biixi waa isla hadalnay afkayga kula hadlay waxaan waxba kama oga Muuse Biixi waa aqaanaad ee gabadhu abti u yahayna saaxiibaanahay afkaygan ku weydiiyo adeer waxaan adaa ka dambeeyo maba ogiyo dhahay waa dad waalwaalan dadu noo imaada dhahay afkiisa kula hadlo noo imaada dhahay baa la xiray shacabka Soomaaliland ha iska qabtaan dadkan magacooda iyo sumcadooda halaynaa Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti aad boona xiisa badan iyo markale barnaamijkeena soo dhawaada maanta waxaan idin hayaa wareysi cajiib oo la yaabi doontaan yaan idinka hayaa waxaan idinka hayaa naciib joker oo xiriir toosa khadka telefoonka kula samaysay madaxweynaha Soomaaliland maxay kala hadashay dib baan idinka sheegi doonaa ka ogaan doontaan intaas oo dhanba ka hor horta channelka subscribe-ta inoo saar commentiga iyo like-ta waa xaqiina aad iyo aad baad asxaabu maasantiin soo dhawaada barnaamijkeena waxaan kuga hadlaynaa naciib joker maxay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi naciib joker waxay saaxiibo dhow yihiin awlaada mujaahid Muuse Biixi Cabdi haddana hore u aqoonin sidaa darteedna waxay xiriir toosa kula hadashay oo ay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliland arrinkii ugu bad aragsan iyo xariigiisii kulli waradeen kala baxaya codkeeda waa dhageysan doontaan laakiin marka hore muuqaalka waxaan doonayaa inaad sii fogeysaan asxaabey meel dheer inoo sii gaarsiisaan waradeen kala baxaya naciib joker ayaa ka hadlaysay madaxweynaha Soomaaliland iyo qofka uu yahay iyo sidii oo ula hadlay markay kala hadashay arinta xariga ugu bad aragsan naciib joker waxay dhaar ku martay inuu madaxweynaha Soomaaliland yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa waxay tiri dadka ka hooseeya ayaa madaxweynaha magaciisa dila laakiin waxaan ogaaday bay tiri Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha daacada oo dalkiisa iyo umadiisa jecel markii aan kala hadlay bay tiri xariga ugu bad aragsan loo la xiray wuxuu ii sheegay bay tiri iyada idin sheegi doonta dhageysta ugu dambeeyna naciib joker fariin baa hawada soo marisay oo ay u soo marisay shacabka Soomaaliland iyo inta magaca madaxweynaha xumeysay mucaaradka oo ay tiri madaxweynaha Soomaaliland waa daacad laakiin dad waxa jira magaciisa inay sumcad dilaan raba iyada wixii macluumaad oo dhan inoo sheegaysa laakiin mar kale idin ku celinaya baa idin kala baxaya bal waa ka wareysigeed iyo dhageysta daawashaha boon fariintaas oo farlaaniga Muuse Biixi waxaan fariin halkan uga fariinaa sumcadaada inta la dili karo Muuse Biixi waa la dilay walaa la bedel xukuumadda booliska dadka haysta militariga waxa haysta qashinkaasoo dhan xaq dad wada cusub meesha keen Muuse Biixi waxaan fariin u fariinaa inuu askarta dhan bedelaba totaliba guryahooda ha aadaan waayo shacabkay shaqo ka dhigteen iyo fanaaniintii ka maaha waxa wax xiraaya niyo horta Muuse wallaahi eeda iska jecel wallaahi Muuse waa kan inaad xukuumadda isagii wiilasha sultaan meesha haysta miis i dhageysa boo wallaahi Muuse maaha dadka waxa xiraaya والله بالله طلع إنه سموسة كور قبل أو موسى وحبك أوجين أو موسى وليس قف حرن
وميس موسى بيحي ولقيس قفكو حد قبل وموسى بيحي أفكيس هذا الحين ولقيس نقدهن نيو ضدك كوسي واي أو ضدك كوسي وحيفين عيني كاس محمد سياد بري ضدك لن معارض كويه محلق نعم تقانا أسجل قلت مجلين ضدك كوسي وحدي باتين جري موسى نصيده كلاوي بس كرا حكومي كرتانيو عبدي إلي واو قيد يا وحلين جري وحي أهن ضدك كوسي عبدالله وحي حراي وامد تيك توك انتو ايقاد داود دور جير عركي انا عدو دوكو قل دماية اسكا كي حراي واسكر العكسينا نط موسى بيحي وحول بموسى بيحي هالليمان دي كرنا مركا محمد سياد برددك اللاي ودن ماسيقا اللاي اسراكي لا قار لينيسي وسيرك قاشان ديقا بيف وهاي وسيرك ارميها دي بدو قفة اسكو دعينا ليسك حراي ده اس بولشيت موسى بيحينا هاد سيدو كالواي صاحب نفهمي سيح حسين I don't think موسى بيحي انو انتو بستولات صوقاتي وقبات دوكان كيد وقيمت وكحيستي وقرقيزو كحرت وحن ايه لها شعبك يمدح وينها ومد سومال لان موسى بيحي يشعبك يدمان مضح ده وحن كلا دردار من لها ويلشان يرير وعيال سوقين تا وقوه رأي انا موسى بيحي انا هبلو دهب شيل متكال ليهي ويلشان يرير ونبسوقيد يوحاسك شقية وصاق جامين تا اسك قبط marka nimanka sawirada reer Soomaaliland oo fariin aan inta idin ka faraa nimankan Muuse Biixi magaciisa haleenayo oo magaalada Hargeysa ka dhex qaraato oo gabdhaha yar oo dukaamada gadanaya gabadha yar oo ugbaad dukaan ayadoo gadanaysa laga dhex xaysay nimankaas bilis sawiradooda nool keenay